xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada muqdisho. kulankana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari, iyadoo ay soo xaadireen 159 xildhibaan. ayaa ajendaha kulanka waxa uu ahaa ansixinta xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka, qaybinta warbixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka iyo ka doodistiisa. inta aan la ansixinin xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ku dhiirigeliyay xildhibaanada kale in ay ansixiyaan meel mariyaan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Soomaalinimadeeda waxaan taageerahayaa guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta lahow inaad gacanta u taagtaan. waxaan hubaa inay wax badan kusoo kordhinayso baarlamaanka. wax badan baana qiimay qof integrity leh, hufan, soomaaliya weeye. waxaan idinka codsanayaa inaad gacanta u taagtaan oo ay nagu soo biirto si ay wax ugu soo kordhiso baarlamaanka. aad iyo aad baa soo gudbinta xildhibaan muumina loo soo gudbiyey inay guddiga dastuurka ka mid noqoto qodobka waayidaya. xildhibaanada dhanna waxaan ka codsan lahaa inaynu si buuxda codkeenna u wada siino sababo badan awgood. qodobka aan usoo kacay ayidaadaas kadib waxa weeye, mudane guddoomiye, dastuurku waa waxyaabaha halbowlaha waa dalka, waxaana loo baahan yahay dad xogogaala oo waddankan meelaha uu soo maray. dastuurku siduu isu soo bedelay, charter baa jiray, dastuurku meel gaaraa jiray, mid kalaa jiray, dad la soo socday inay ka qayb galaan. waxaan rabaa inaan soo jeediyo, golaha usoo jeediyo, waxaa jira mas-uuliyiin muddo badan dalkan kasoo shaqeynaya oo marxaalo badan kasoo saaray oo xildhibaanadii hore ka mid yihiin. guddiyada qaranka ee la samaynayo xildhibaanadii hore in mudnaan laga siiyo waa lagama maarmaan. kadib markii cod loo qaaday guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka ayaa natiijada guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ku dhawaaqay codeyntaasi. waxaa wax ka aamusay ma jiraan. waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ogolaaday 158 xildhibaan, saa daraaddeed waa ansax. ilhaan jaamac ibraahim, bulsho TV, magaalada.